بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وعلى وصحبه اجمعين. بلشده الصوماليه ملك سيد جوكتو غارحان ددك كو هاد الافكا بايغا انت ان اوتانيدين وعذر دارنا وحن ليهي اديغان حدي ان نهي غرادليده سياسيينتا ورباهينتا صوماليا وان كلا سو داهني رالي اهادا رالي غلينتا سان كبلابا كبعد وحن او تانيدينا هول ودانادا اي بلشده الصوماليه ملك سيد جوكتو gaar ahaan dadka ku hadla afka mayga howlwadeenada waxaan ka wadaa arlaadim oo TV leh oo raadiyo leh oo xarun cilmi baaris leh. Waxaan ugu tahniyadeynaa shaqadan culus oo wanaagsan oo tayada leh oo ay meeshan ka aasaaseen, guul iyo horkacaan u rajaynaa. Waxaan leeyahay adeeg aan annaga dhan la soo daahnay ayaad bilowdeen, aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Laakiin dhanka kale waqtigu waa sii horeeyay, anigu waxaan ahaa wasiirka ugu horeeyey ee raadiyo Muqdisho markaan dib u furnay amray si dhammaystiran in raadiyuhu maygana ku baxo maxaatirigana ku baxo. Laakiin hay-ado kala gedisan iyo warbaahin kala gedisan oo adeega qabata ayaa loo baahnaa, nooma suuroobin. Abuukar iyo asxaabtiisay u suurowday. Waxaan leeyahay guuleysta garabkiinaan taagannahay, waayo aragnimadeyna, taageeradeyna, ducadeyna, dhiirigelinteyna ayaan idinla galab taagannahay. Dadkana waxaan leeyahay dhegeysta wax fiican ay sheegi rabaana. bulshada afmay kadoha si hambalyeeye way sii lahaa ka hiranaada arlaadi.